warmurtiyad kana ka soo baxay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa lagu sheegay in gudaha dalka Soomaaliya lagu dilay 4 ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay oo ka shaqeyn jiray xaaladda gargaarka bilaadnimada intii u dhaxaysay bishii 1aad ilaa bishii 6aad ee sanadkan aan ku guda jirno xafiiska hay'adda arrimaha bilaadnimada oo qabilsan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee markaa magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan OCHA ayaa sheegtay in 9 shil ay ka dhaceen dalka Soomaaliya kuwaas oo saameyn ku yeeshay shaqaalihii gargaarka waxaa sidoo kale shilalkaasi ku geeriyooday bay yiraahdeen 4 ruux halka tiro inta ka badan ay ku dhaawacmeen warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan dalka Soomaaliya dhibaato ugu badan kala kulmaan ururka Al-Shabaab kuwaas oo dilal u geystay isla markaana intii xidhan lacag madax furasho ka qaata sidoo kale hay'adda gargaarka bilaadnimada ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa sheegtay in dhibaato xoogan ay kala kulmaan shaqaalahoodu maleeshiyaadka ku sugan Waaji Diinsoor iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Xudun ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya warkan qoraalka ay ka soo baxay qaramada midoobay ayaa waxa uu imanayaa xilli shaqaale ka tirsan qaramada midoobay ee ku sugan dalka Soomaaliya kuwaas oo gargaar dhinac bilaadnimada u sameeyay dadkii ku taakuloobay abaarihii baasnaa ee ka jiray dalka Soomaaliya Abdirahmaan Abdullahi Fantastic Saab TV Hargeysa.